magaalada awbare ee gobolka faafan maanta waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen shaqaalaha degmada. Sidoo kale kulankan waxaa ka soo qayb galay oo daadihinayay maamulka ugu sarreeya gobolka faafan iyo qaar ka mid a xubnaha xisbiga barwaaqo ugu sarreeya. Waxayna sheegeen maamulka degmada awbare inay mushaarkoodii qayb ugu deeqeen dadka abaaraysan ee ka soo hayaamay geyiga kala duwan ee ay soomaalidu degto, waxayna ku ansixiyeen cod gacan taag ah. Sidoo kale iyaguna waxaa shirka noogu warbixiyay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya gobolka faafan iyo sidoo kale shaqaalaha degmada awbare. Dood dheer kadib, shaqaalaha markaan ay si fiican uga qayb qaateen oo madax bannaan oo firfircooni leh oo waxay shaqaaluhu ay ku deeqeen 5% oo mishaarkooga ka mid a inay ugu deeqi doonaan dadka toolka ah ee abaartu ay saamaysay ee walaalahooda. Guud ahaanna gobolkan faafan oo taageerada uu doolka la garab taagan yahay marnaba una qarsoonayn. Waxaad ogtihiin 11 degmo ee gobolka dhammaantood bay ka socoto hawshan caawimada loogu caawinayo dadka doolka ah. Qabri bayax oo hormuud u ahayd islamarkii koowaadba oo kasoo baxday kaalinta koowaad ku baxday caawimada dadka doolka ah, waxay ugu deeqday in qoys walba qoys ay la walaalayso iyada oo ay hor socdaan dadka magaca weyn ku dhexle bulshada. Dhinaca kale, doolkan waad ogtihiin gobolkan faafan waa gobol run ahaantii aada u ballaadhan oo resilience adkaysiga abaarahana seasonal to season si fiican u gaadha ilaa sanadka kale laga gaadhayo. Waxay la soo baxaan wax soo saarkooga ay isticmaalayaan iyo dhinaca kaydka calaf xoolahaba. Taas iyada oo ayna jirin markii ay doolku yimaadeen, dool aad u tiro badan ay yimaadeen, culays badan oo gobolku dareemaya run ahaan way jirtaa oo dhinaca ah biyaha, baadka iyo dhinac walba ah, maadaama uu ceelkii shaqayn jiray 6 saacadood maanta uu shaqaynayo 24 saacadood. Way jirtaa culays badan oo gobolka ka jira, balse laakiin walaalahana weeyaan oo meel lama kala tegayno. Inaan la yeeyo intaay noo gaadhana insha allah waan wadi doonaa. Ilaahay unbaana abaartan waxaanana la baryana ilaahay inuu naga jabiyo abaartan. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka ka taagan iyo xaaladda deegaankaba. Waxaan kaloo isla qaadanay xaaladda abaaraha oo xaalad adag oo iminka deegaankiina ka taagan ah, inaan sidii looga qayb qaadan lahaabaan shaqaalaha kala hadalnay. Degmada awbare waxay ka kooban tahay 44 gobole. Waxay abaaruhu saameeyeen ilaa 17 gobole oo ay weliba kusoo barakaceen dadkii gobollada kale ka yimid ee abaaruhu saameeyeen. Dadkaas oo lala qaybsaday baadkii iyo biyihii ay haysteen soona dhaweeyey dadkii martid ahaa. Marka shaqaalihii waxaan isla qaadanay sidii dadka loo caawin lahaa, loo soo dhaweyn lahaa, dadka ay wax la qaybsanayaanna wax loo siin lahaa. Waxaan isla qaadanay markaa inay shaqaaluhu ugu deeqaan mishaarkooga 5% ugu deeqaan, taasoo dhammaan kabinetkuna bil dhan mishaarkeed ay ugu deeqeen, taasoo lagaga howlgeli doono sidii ummadda wax loogu qaban lahaa. Shaqaaluhuna muruq iyo maaqalba way ballan qaadeen inay howlaha kaga qayb qaadan doonaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga oo la yidhaahdo Cali Khadar Xasan oo jaamac kana tirsan shaqaalaha degmada awbare, waxaan ka soo baxay shir ay qabteen hogaaminta gobolka faafan iyo hogaaminta degmada awbare oo loo qabtay shaqaalaha degmada awbare. Shirkan waxaan ku falanqeynay arrimo dhowr ah. Arrimahaasi waxaa ugu muhiimsan abaarta ba'an ee saamaysay gobolladii dowla deegaanka Soomaalida. Abaartaasi waxaan dhaqan iyo caado u lahayn haddaan ahay dadka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan inaan iskaga gurmanno inagoo dowlad le iyo inagoon dowladba lahaynba oo dadkeenu reer guuraha ay u badnaayeen boqolaalka qarni ee soo jirnay. Waxaan halkaa ku soo gaadhnay, waxaan odhan karaa abaaruhu iyagoo macyo kala duwan lahaa intaan awowyaashay iyo aabayaashay ka soo gaadhay abaartii dabadheer liqa, caydhiya, sabooliya, 9 abaarood ee waaweynaa waxaa lagaga soo gudbay, maahayn gurmad dowlado kale uga yimiday, maahayn gargaar dad kale ay ka heleen, waxay ahayd gurmad iyo tanaasul ay isku sameeyeen dadka Soomaalidu bari iyo galbeed meel kasta ay joogaan. Inta loo yaqaano geyiga Soomaalidu degto oo dhan, walow maanta dowlado kala duwan ay ka tirsan yihiin, haddana waxay ka midaysayiin magaca Soomaaliyeed. Waxayna dhaqan u leeyihiin inay iscaawiyaan oy baadka iyo biyaha, barta iyo beerta intaaba inay wadaagaan. Weligeed ma dhicin in abaari soo rartay ama colaadi soo rartay in la celiyo Soomaali dhexdeeda wax dhacay maaha, wax dhici karana maaha. Waxaan dhaqan u leenahay calaf xoolaad hadday tahay, baad hadday tahay, biyo hadday tahay, ka soo guuray abaartu keentay iyo ka loo yimiday inay wadaagaan. Abaartana waxaa lagu yaqaanaa marba meelbay ka dhacdaa, waa abaal
وأنا أشر وأرى ورالتي نمت دحذينا أو دائمة مركا وحن لاي أنا أقول الله يمك عيقا يمك عشغالها أنا وحن هاي سنة أسر كي يقوى مشار مشارك يجي بيرسنتي يكل دون إن أن كل واغني أنا أقول حر أه أن أقود ديغنا دادك أبار تصابرك عسك حرف الله يالك دون مرس كجرنا كوي عافماتك حولها كوي وحبرشادة كوي كشغيني يعني عافماتك دادك مركا حتى وحن نقول دادك هنا سو قاريا صابرك عيقا يبا كمي داعي سو قلن إن أن قرمد أصمينو أن مالك يجا iyo muruqa iyaga iyo maskaxda iyada kaga qayb galo taasi waa dhinaca abaarta hadaan ka hadlo fariinta iyo dardaaranka aan u dirayo xukuumadda dowlad deegaanka iyo maamulka gobolka faafanba dhibaatooyinka ugu badan ee deegaanka ka jirta waa biyo la'aan in had iyo jeer la sameeyo biyaha sida dhaamasha iyo ceelasha oo miisaaniyada loo wareejiyo 170 laga dhigo biyo biyo la'aantu awoowyaasheen waxay ka hadli jireen biyo unbaahin haddaad eegto suugaantooda haddaad eegto dhan walba waxay ka hadleen waa biyo sagaalka ceelood ee ku yeelay gobolka Wardheer ee laga sheekay walwaal Wardheer dooloyin haraha waxa suugan laga hadlay waa biyo biyaha inta leeg deegaanka Soomaalida ama degayga Soomaalida caqabada koowaad ee colaada u dheereed waxa laydu waa biyo laanta tiin baa maanta taagan marka in xukuumadda waxaan u dirayaa in biyo laanta loo qaato qorshe oo shirkan uga qayb qaadanay in aan bulshadeedii abaar ay abaartan saameysay in aan marka koowaad ficil ahaan in aan kaga qayb qaadano talabaad muruq ahaan in aan kaga qayb qaadano ta saddexaad inaan lacag ahaan aan kaga qayb qaadan lacagtaasna resourceiga aan haysano shaqaale ahaan wax weyn mushaarkayga weyn inaan mushaarkayga beersanti kamida inaan ugu deeqno abaartaas waxayna kamid yihiin shiraalkana shiraar samafal oo lagu gurmanayo lacag ururin ay dawladda qaar kamid yihiin mushaarkooda iska jarayaan taasi oo lagu gurmanayo shacabka abaareysan ee ka soo hayaamay geeyiga kala duwan ee Soomaalidu degto waxaan ahay Mustafa Deeq warka laanta afka Soomaaliga ZBA magaalada Buure.